معهد تبرعه iyo caawinaad lagu siinayo dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Deeqa Abuukar Jiirum ayaa warkaasi soo dirtay. Kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta adeega bulshada Senator Abshir Buqaar ee magaalada Cadaado ayaa lagu daafuray macad ay wax ku baranayaan dadka araga la, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo ururada bulshada. Macadkan oo ah kii ugu horeeya oo tababaro iyo caawinaad xirfadeed siiya dadka baahiyaha gaarka qaba ee Cadaado ku nool ayaa lagu bilaabay 14 qof oo araga la in la siiyo tababar ku aadan qaabkii ay wadooyinka u mari lahaayeen iyadoo aan qofna wadin, waxaana loo qaybiyay ulihii ay ku socon lahaayeen. Cumar Cabdisalaam Diire waa tababare dadka araga la, waxa uuna sheegay in maamulka degmada Cadaado looga baahan yahay wacyigelin dheeraad oo loo sameeyo laguna dhiirigeliyo in ay yihiin kuwa wax baran kara. Dadka araga la ama guud ahaan dadka naafada ah, in dadkan waxyaalaha ay u baahan yihiin ma ahan in wax gacanta laga siiyo, laakiin waxay u baahan yihiin in tawjiih iyo tababar la siiyo, wax la baro, bulshada lagu soo daro, la gaarsiiyo heer ay ayaga isku filnaan karaan. Dadkan maaragtay waxaa loo baahan yahay bulshada inay u istaagto dhammaanteed, sida uu maanta u muujiyey Senator Abshir oo barnaamijkan degmada uga hirgeliyey, dhammaan dadka dhan mas-uuliyadda ka saaran. Marka waxaan leenahay dhammaantiin ka qayb qaata dadkan in la hormariyo, ay wax maaragtay wax la baro. Cabdi Xasan Maxamed, gudoomiyaha indhoolayaasha degmada Cadaado oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inuu kaga mahad celinayo xildhibaan Abshir Buqaari furitaanka macadka indhoolayaasha oo ah iskuulkii ugu horeeya oo Galgaduud laga furo. Walaalayaal, wax yaroo la siiyo dadkaas waxba ku tarimaayaan, laakiin waxbarashada wax tarayda. Qofka hadduu wax barto isaga isanfacaya, laakiin hadduusan waxba aqoon, maalin walba wuxuu u baahan yahay gacanqabad iyo waxsiin. Waxaan leenahay adeerse, waa soo dhaafay, waxaan mahad celaya Senator Abshir Buqaari, qayr Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Maaragtay maasha Allah, ninkaas qayr Allah siiyo. Waxaan leenahay waa ninkii noogu horreeyay, indhaha noo kala qaada waxbarasho. Waxaan dareemayaa Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoola ayaa sheegay in kabaamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inuu caawiyo qofka araga la oo wadada lagu toosiyo. Inaan dadka bulshada deegaanka wax hal arrin ku wacyigeliyo, dadkan galabta marka ulaha la siiyo, ulaha way qaadanayaan. Ulahaas marka ay sitaan, dadka way ka duwan yihiin, waxay uga duwan yihiin qof walba waxa la rabaa ushaas inuu ku garto. Qofkan inuu yahay qof indhoola, waxaa la rabaa laamiga markuu goynayo in gacanta la qabto, in lagu toosiyo meeshuu u socday, in la yiraahdo xaggee u socotay, inaan la isku horgoynin. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmada Cadaado aan horay u helin daryeel munaasab ku ah ayaa la filayaa macadkan cusub inuu wax ka weyn ka qabto dhibaatooyinkii haystay. Deeqa Abuukar Jiirum, warbaahinta qaranka, Cadaado.